dabayshi udgoon ee timaada roobka ka hor somaliland waxaa loo yaqaanaa ufo, laakiin ufo macno kale ayay leedahay. raggan oo saaxiibaday ahi waa ufo, waa koox ka kooban macalimiin, dhakhaatiir, iyo dad kaloo isxilqaamayba. dhammaantayo ummadda ayaanu wax u qabannay markay xaaladdu adkayd. waan ku faraxsannahay waxaanu qabannay somaliland, balse nolol adag ayaan soo marnay. hargeysa 1918-kii markii ay soomaaliya ku guuldaraysatay dagaalkii etoobiya ay la gashay, dad badan ayaa soo barakacay oo qaxooti ku noqday duleedka hargeysa. laakiin gobolkii la odhan jiray waqooyi galbeed si xun ayay u saamaysay. saboolnimadii ayaa sii kordhay, dugsiyadii baa la ilaaway, ciidankiina boob ayay bilaabeen. dadkii reer hargeysa waa la dayacay. waxaan xusuustaa shaybaadhka cisbitaalka oo aan shaqaynaynin agab iyo kimikool la'aan darteed. kaydkii dhiigga iyo qaybtii gargaarka degdega ahna waaba la xiray, iyo sidoo kale qaybtii bukaan socodkaba. bukaanku waxay soo qaadan jireen furaashyada, barkimooyinka, iyo maryihii ay ku seexan lahaayeen. raggu markay xaasaskooda cusbitaalka keenaan, umulisooyinka ayaa waxay ku odhan jireen, "Nalalka gawaadhidiinna daara, maadaama aanu jirinba layd ama koronto. waa inaan wax ka qabannaa arrintan, cusbitaalku innagu oo dhan ayuu ina saameeyaa, markaa cadaalad darradan waa inaan wax ka qabannaa. waxaan u baahannahay dawo iyo sariiro in lanagu caawiyo. waa in aan innagu wax qabsannaa. waa xilligii aynu innagu iskaa wax u qabsan lahayn oo aynu isku tashan lahayn. baahida loo qabo in cadaalad darradan wax laga qabtaa waa waxa kooxdeedani u samaysantay ufo. laakiin waxaanaan filaynba in hawshan iskaa wax u qabsaahi ee aanu hargeysa ka wadnay si khaldan looga fahmi doono dhanka Muqdisho. manaanaan filayn waxaa ka dhalan kara tallaabooyinka aanu qaadnay.